لما انت شو الولد إما كواو كيزوا إما كواو كيزوا هاي مك عادي بوسع على شاشة قرعة دوانتين شاشة قرعة سكودي سكودي برامجك أصحاب توشر قريع بورتو أكورنية واي هاي واسكب لابينا أرتاح الله شاشة ضد قرعة دمانتين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله وسبد لم يرد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وإني ما شاء الله بيننا ذوق مغنا وحن ربا إن مرلو يتوح حصوب حي إن سمان لا يحمل وش يجي أنا أرتاح دولة سمان لا نشرته ما شرته إن أنا كاين كي دعلنا في الدنيا إن مركب ربا أرتاح وسيرة أنا قنصنا هاي يمسهول أنا قنصنا ما شرته أحد دولة دو ما شيء كشرته توتني ما شرته dowlad di shan iyo labaatankii bisha ayaa afka la mariyay dowladda horta Soomaaliland shan sano ka hor bay dhimatay meedkeedina waxa aasay dhulbahanta shan iyo labaatankii bisha SSC ayaa aastay wax dowladu meesha ka jiraana wallahi bilowtay jiray in ay ka yimid waraaq soo saaray ah ee uu ku sheegay uu leeyahay in nimankii buurta gacan libaax waan magaran saamaxay oo dhux dhiba loo raaci maayo waxyaaba noocaas uu ku qorayo warada iyadu sheegaysa horta iyadu hadlaysa dowladda aad sheegaysay meesha ka jirta waa tii dowladdan la qaawiyay ee la baabiyay weeyaan waxa weeye dhulbaanta baabiyay horta meesha wax dowladda ka jirta ma jirto waraaqda in kaay soo saaray uu leeyahay nimankii buurta cafis baan u fidiyeyna iyo way ka soo degayaan oo been warkaas oo friend anaga la xiriiray inamadii dhalinyarta wallahi ayaan mar dhawto WhatsApp ka kala hadlay ee buurta saarna waxaan ii sheegay warkaas inaanay warka cidna u leeyman buurna ka soo degay ikadi horta bar aad wax soo qaban doona buurna aanay ka soo dagin marka oo fareen iyo ciidankiisu buur ay ka soo dagay horta ma jirto say xaqiijiyeen ee warkan magaraansa waraaqan meesha la faafinayay ee eebta facebook garan imkan ka soo hadlay meel walba lala yaacay la leeyahay ee buurta ay ka soo dagayaan macaynkan iyo lacag bay qaateen warorta dhageysta midan ii sheegay oo fareen 5 bilyan lacag ah iyo dhowr 30 bilyan boqol jeer baa la sii lacag ku baayaca waxaan in lacag qaadanay ma oo fureen wuligii lacag ma qaadan lacag inuu qaatana meeshan uma iman wuxuu rabaa inuu ka mid dhaliyo fikirka beeshiisa iyo dadkiisa uu matalo ee doortay marka waxa hadii sheegay heegay maanta waxa weeye ciidan baa la leeyahay yarkaa diinigu inaa la dhumaq soo qabanaya maanta waxa waxa maqlaysaan ciidan baa go'j ay joogaa magarsa oog warada mid hadii sheegay horta jabhadan ee gacalibaax ku jirtaa maanta waxay noo dhaw oo chance kan haysana waxa weeye waxa kamida dakadi barbara dakadi barbara waxay noo jirtaa 30 km bay noo jirtaa dakada barbara dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya laga soo yeelay jabhada gacan libaax baa qabsan doonta ee magaran saay dakada barbara idana ka arimin doonta waxaan idii sheegaya oo magaran saay oo ogti maanta ka dalki kacdoon buu ku jiraa ama wixii Soomaaliland loo oran jiray bariga hore samaroon maanta caawi magaran saay kacsan yihiin ee waana diideen wixii odayaasha soo qorqoreen ee waxay ilaahay Axmed Ismaaciil Samatar balan dareenahay waxaan yiraahdeen anagu Soomaaliland nabanihiin ba halkaas uu baxeen ee madaxweynaha magaraasa kaga dhawaaqay magaraasa caalamka beesha caalamka madaxweynaha ka dhawaaqeen ee waxa weeye halgankooda wadayaan waxa kale oo in samaroon ay leeyihiin oo ilaahan jireen magaalada gabiil iyaga laga qaaday arabsiyeeyaga leh arayaan bayaga leh caabudleyaga leh waxaan leenahay samaroon ay deegaanadiina leed ka qaado dhan soo soo cushada fulbaantana waxa leey aynaba qorlugad magaraasa meesha kale ee dhammaan deegaanadii magaraansa ay xalayto Cabdimadow sheegay waa inay dib u qabsataan anaga waxaan noo ballana inaan dakada barbara magaraansa ay ilaa bari la sadama qabsano wax dambo raashino ku soo degaya iyo daqiiqo iyo bariis ku soo degaysa ma jirto ee dadka nama noolaan karaan marka saddex xisho marka laba week haysana dakada way iswada dhiibi doonaan muusana u baxsan doonaa muuse waxa doognaa inuu guriyo keybsaday ingiriiska london park inuu new york keybsaday new york city inuu keybsaday magaraansa ay turkiga
meela badan baa magaranaysa ay u guriyo kibsaday waxaan aan u sheegayna adar jabhadu ma aha jabhad soo degaysa hooyadin baa soo degaysa hooyadin ayaa soo degaysa waxaan ka sheekeynaysana wax soconayma waxaan idin sheegayaa inaan meesha la idka caylisado magaranaysa cagta cagta la idin saaro waxaan markaas ka u sheegayaa barnaamijka ah jabhadda soo degaysa jabhadi aan imi kala hadlay warayn dhaw imi ka jabhadi anaga la hadlay jabhadu ma soo degayso waxaan ay toos u soo galeysa barbara dakada barbaro inta u jirta ayaa qabanaysa hargeysa qabanaysa muusara wallahi madaxtooyada ugu galay billahi ugu tagay way nimankan la ururinayo dadka la ururinayo leeyahay oog baa la geynayaana inamada yar waxaan leeyahay hooyooyinka qabsada meeshan ciidama joogo ciidankii waxa weeye waa tii la liqay muuse waa ninka habeenkii 26-kii markay ahayd yidhi magaranaysa beesheeda ha lay soo saaro tignika ilaa 70 tignika loo soo saaray waxaana habeenka rabay inuu gooj ku soo weeraro buurta Gacalibax ilaahay baa habeenkayna la baxay oday inagu mayna ogeyn in la soo weerarayo nimanka dhulbahante waa kuwii dee weerara gooj cadde muuse habeenka wuxuu rabay inuu magaran saayo buurta Gacalibax weeraro nimankan halkaa ku laayo oo magaran saayay uu saa sameeyuu rabayo halkaa nimanku ku laayo rabay taasina way socon weydii waxaana magaran saayay inaga caawiyey inaan magaran saayay aan badbaadno nimanka beesha dhulbahante ayay inaga caawiyey oo magaran saayay dee habeenkaas todobaatan laga soo saaray todobaatan ciidan laga soo saaray muuse waxa uu yiri nimankan Gacalibax baan weeraraya nimankaas ay kaga dhib badan buuri anaga dhulbahante iyo dadka kale nimankaas ay kaga dhulba badan waa nimankaas haday magaalada Hargeysa soo galaan way gubayaan anigana madaxtooyaday magaranaysa ugu soo qabanayaan waa lay dilay buuri habeenkaas shaashada garaac si gudbiya habeenkaas asuu marka waxa uu sheegay caawa garaac kingdom baan ku dhawaaqayna caawa halkan barnaamijkan ka sheegi doonaa waxaan idin sheegayaa jabhad soo degaysa adeer ma jirto inamada yarra waxaan faafinayaa waa inama yar u heegaa weeyaan jabhadaas xaqdirka ah ee maanta taagan waa loogi muuse doorasho qabanay wax doorasho la qabanaya ma jirto dadka in la maamuliya la rabaa in been magaraasa kaban loo garaaca la rabaa shaashada dabka saara in kaban loo garaaca la rabaa la yidhaahdo seenisa garaac jilaan soo wada qora dhammaanti garaac jilaan soo qora dhulbahante dekedda berbera wixii hubaa dhulbahantaan ay kala soo degayaan kala soo degayaan innaga dawooyin kala soo degayna logistics ee dhisanayna innagu waxa weeye madaarkan berbera waa ogtiin waxa lagu wareejiyey maraykan baa lagu wareejiyey shaashada la garaac si gudbiyeen maraykan baa lagu wareejiyey madaar waan ka qaadaynaa rush bin keenna dalka dekedda berbera raashin ku wareejinayna nimanka meesha joogana waa in leenayna dhammaantoodna badan ku gurnaa badda berbera ayaa waxay noqon doontaa baddii ugu dhimashada badnayd dad intaasoo kuma qof lagu tuuray dadka shacabka ee magaalada berbera ku gurmayno laakiin nimanka tuugada ayeen badda berbera ku gurayna ballan weyn taas ballan iyo axdiba ku qaaday inaan berbera dadka jooga badda lagu guro ee magaranaysa ay la socdo muuse bixi waxa kale oo aan sheegayaa dekedaas markay qabsano madaarkay qabsana Hargeysa sayleeda waxaan qabsanaa meelaha muhiimka ee very important ay aadka muhiimka u dhaban qabsanayna waxa la doonayaa garxashin la soo qoro soo garxashin baa lagu dhawaaqay caawa halkana laga dhawaaqay sama qofa wasaatiin isaa wax raba caawa lana soo qoraa nigaada garac iyo igu dhalay baastak eegidi marka waxa idii sheegay dhammaan dadkaas oo dhalan ka hadlay oo dhan waxa weeye caawa samaroon way kacdoorto reerka samaroon ah way kaceen reerihii Hargeysa jooga maxaa kacay caawa waa loogii muuse wax rabaa inuu guddidan ku baxsado oo yidhaahdo magaranaysa ay guddidan guddidaas inuu ku baxsado rabaa oo magaranaysa yidhaahdo doorashan qabanay muuse waa loogii doorashan qabanay inay kaayno sarkhaan iyo sarkhaan ku dhalay saacadda qaadka dul fadhiya odayga dulliga inay kaayn la leeyahay waraaq u soo saaray waxa laga dhigaysanay ma jirto inaad kaayi isagaaba dulliyo darawalta waa oday nolosha ka dhacay waa dib jir ku sheegay ninka la leeyahay magaranaysa ay odayga la leeyahay odayga guurta ku jira dib jir ku sheegay waa ninkaas weyn marka waxaan idin sheegayna caawa jabhadu magaranaysa buurna kamay soo degin lacagna may qaadan 5 milyan haddii macal la siiyo ma qaadanayso jabhadu 5 milyan haddii la siiyo ma qaadanayso waxa weeye dhulbahantu waxa laga rabaa inay uu oog iyo nimanka jooga maanta ciidan meesha ma joogo ciyaal yar baa la soo ururiyey dhagaha ku soo dhuftay anaguna wax ballan nagu ah inaan Hargeysa ka bilowno dekedda berberana qabsano dekedda berbera markii horeba cilmiboodari baa ku asnaa aniga iska lahaa dekedda berbera dekedda berbera awoogii cilmiboodari ayaa 1600 ku asnaa ma garad ninka raxad socda galaab u ha ma fahmin dekedda berbera aniga iska lahaa hooyadood baan lahayn
وان انت كلا بطل كوكورا بلا وحي واه انا بدا يد كوكورا بدا انا كوكورا يا بلا نيكا وميت كينو سا بدا ودوس بي سا ودوس بي